kii yidhi xalay toole roobka ilaahay fadligiisii raxmadiisa roobka aan ku helay kii yidhi kaasi anuu ii rumeeyey buu ilaahay yidhi oo anuu ii aaminsan yahay xidigahana uu beeneeyey kuwii yidhi xalay toole xidigtii halkaa ku ururtay noo muuqatay roobka da'ayay sheegaysa kii yidhina kaafirun bii kaasina aniga ayuu maaragtaana ii inkiray xidigahana uu rumeeyey buu ilaahay yidhi marka wixii ilaahay keenay cid kalaha u nisbayn xanuun baa dilay miyay xanuun ma dilin amar ilaahay baa dilay rasaas baa dishay rasaasi ma dilin amar ilaahay buu u dhintay calool xanuun baa dilay miyay calool xanuun ma dilin amar ilaahay buu u dhintay hargab baa dilay hargab ma dilin amar ilaahay buu u dhintay tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun asbaabta loo dhimanayaa fara badan mooye mowtku waa mid keliya mowtku waa mid keliya malaka almowt markii loo xil saaray qabd alarwaax inuu arwaaxda soo qabto ayuu malagaas ilaahay baryo wuxuu yidhi ilaahw shaqo culus baad aniga ii dhiibtay addoommahaagii in wan wanaagsanna way leeyihiin in xunxunoo fiicnayna way leeyihiin inta fiicani waxay odhan maayaane inta xunxuni waxay odhan doonaan malakulmowtkii baa asaabaa maanta hebel ruuxdii ka qaaday toosaa odhan maayaan markaasuu yidhi ilaahay asbaab badan oo loo dhinto ayaan samayno adigaba meesha lagu soo dhigani maayo shaqo tag baa lagu yidhi hebel maxaa dilay baabuur baa dilay hebel calool xanuun baa dilay hebel hargab baa dilay hebel taacuun baa dilay hebel xabad baa dishay hebel baddaa liqday hebel daad baa qaaday hebel waraa dhurwa baa cunay hebel malakalmood baad qabtay ma maqasheen weli lamaba yidhahdaba cilal badan baa samayn baa ilaahay ku yidhi malakalmowdow loo dhinto oon adigaba meesha lagu soo dhiganba marka nolosha iyo dhimashada ayaa haya almuxyi ka wax nooleeya waa allah almumiitu ka wax dilana haddaad tidhaahdi ka waran hargab kan yaree dadku ay sheegayaan baa loo dhimanaya haddaad tidhahda ka waran oo tidhaahdo waan dhimanahay salaamin salaanta ma lagu dhintaa laha yaltaqiyaani almuslimaan fayatasaafaxaan aw yatacaanaqaan ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqa laba muslim buu nebigu yidhi ma kulmaan oo isma gacan qaadaan oo isma mucaanaqeeyaan hadday sidaasi ay dhacdo buu rasuulku yidhi intaysa kala dhaqaaqin baa loo dami dhaafaa buu rasuulku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad tidhahdina waa duco waa maxay waa maxay waa duco mataarkan addiis ku yaallaa miyaan muddo imika laba toddobaad ka hor labaatan cisho ka hor ayaan soo maray anuu jiddo ka yimiday afka gacmaha dadkoo dhan baa dhinac kasta layska xidhay annakana wayna siiyeen baasha waxaan idhi war waxba isxidhxidhi mayna halka noo geliya kiish baa sideenaan ku guranay wixii ilaahay noo qadaraa nagu dhici waxaan waa yaqiin faasid waxaan idhi horta gaaladii ilaahay waa naga asturay oo khamrigii iyo urtii iyo sigaarkii kasoo neefi jiray gudahooga ilaahay ku celiyey waxaan idhi ilaahu kuwaa sidaa ku wad ilaahw sidaa ku wad kuwaas afka allaha ka qabtaan afka allow naga qaba kuwaas muslimiintii baan soo agmaray asalaamu calaykum laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah baan ku yidhi yaa muslim waan kuu ducaynayay haddaad ducada garanaysid qiimaheega assalaamu calaykum waraxmatullaahi waa duco nabadgelyadii ilaahay uma baahnid naxariistii ilaahay barakaadkii ilaahay uma baahnid wahuwa yaquul lii waana aquulu lahu assalaamu calaykum weliba kor baan ugu qaaday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh yaa allah yaa allah muslim wallaahi waxaan adduunka socdoo dhan waa imtixaan ogaada wax kale ilaahay nooma imtixaamaayo halka diintaadu kaa taagan tahay baa lagu eegayaa maanta insha allah dhahda waan ku far adeegaynaa yaale waan ku far adeegi diinteeda islaamka calayha naxyaa wa calayha namuutu wa calayha nubcasu insha allahu aaminiin dhahada insha allah xadhigga ilaahay baan qabsanaynaa diinta ilaahay baan ummadda ugu yeedhaynaa war caalamka maanta xalkiisii maanta muslimiinta ahays hadday muslimiintu garanayaan wallaahi billahi xalkiina ka ahayna waan garan lanahay laakiin
diinta islaamka xal ah. Dad badan maanta way garwaaqsadeen, wadanno badan oo aadaanku mamnuuc ahaa sida Spain oo kale iyo Talyaaniga iyo bannaanka laga edaamaya imika gaaladii baaba tiri duceeya muslimow ilaahay faraja keene. Muslimkiina waxa uu ku leeyahay masaajidda xidha oo madaarista xidha oo quraan yaa muslim ma ilaahay baad ka baxsan markan waa markaad odhan lahayd annagu ilaahay baan haysanaa isagaan ku baxsanayna insha allah dhahda yaa u diyaar sidaas ilaahayna ku baxsanno oona markii ilaahay qabsanno dadaalka diintana waa inoo ballan soo maaha inaan dacwada ka shaqayno afar afar bilood laba bilood bil bishi rabadaan baa soo dhow maan ducaynaa mise waana tashkiilina yaa anina odaya maalin nagu yidhi oo wacdigii naayir uu macaan yahee bixitaanka dambe un maad ka daysaana baxda un maad ka daysaana baxa tabliiq baxa haddaan la bixi waayo la soconi waayo warkana nin sheegaayo ayaa la rabaa ummadda miyi iyo magaalo in lala dhex maro la yidhaahdo qul aamantu billaahi thumma istaqim warkan ayaa la rabaa in tuulooyinka miyiga magaalooyinka masaajida majaalista la yidhaahda muslimow xadhigga ilaahay qabso waa badbaadada adduunkan iyo aakhira haddaan shaqada markaa socod iyo ficil iyo xarakad aan lagu darin hadal keliya aniga iga duubteen ood iga dhegaysteen wax ma taraya ma taraayo anigu aniga xaafadina maanta lugu inay nagu imade tabliiq hadduuna jirin nima imaadeen runtaan ii sheegay waxaana duuduubaysaan annagu maba jeclinba imika inigu ma nagu ixtiraamaya anigu yahay in wax layga duubana uma qalmo mana jecli waayo waxaan ku idhaahdaa annagu war annagu dadka annaka u tagno waaba soconaaba da insha allah barito wala markaz alhidaaya ijtimaaci baa inoo bilaabmay mudaakaradii casarka waa ka soo qayb galayna insha allah dhahada بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا واتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وآمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وارفع عنا الغلا والوبا والزنا والزلازل والقحط والفسق والفجور والظلم والحروب والقبيلة والعصبية وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل